بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحان معلمتي درات هات نسوق جرني مجال هذا بلد وينه وكذا عضي مصيبة قرن سدح ذي بشان أكتوبر لوكن لباتن إلا بو مصيبة داس ونغب بحين دات قالي أها oo ay isugu jiray maamulka iyo ciidamadii iyo dad shacab ah oo ugu sareeyay iyo dad wasiir ah ay isugu jiray xildhibaanadii state-ka iyo wasiirkii caafimaadka iyo gudoomiyihii iyo gudoomiyihii gobolka iyo saraakiil iyo askar dhamaantood waxa la leeyahay shahaadadaas Allah uu naxariisto dhamaan intii ku waxyeelooday wax ka soo gaartayna Ilaahay ha u booqo dhayo inta kadib guddigeena oo madaxweynaha magacaabay wuxuu ahaa ku saleysan xaqiiq raadintii musiibada halkaan ka dhacday naf iyo maalba inaan xog aruurin ka sameeyna kadibna ay ku soo baxdo warbixin dhameystiran oo guddiga uu ka diyaariyay si dadka ama dowladaha iyo dowlad Hirshabeelaba yani ugu qayb qaataan ama caawinaada la bixinayo lagu base gareeyo waayo daa xog laheenin cid wax caawin karta ma lahan saas darteed ayaan anaga halkan indheena ugu nimaanay inaan aragno anaga shaqooyin kale iyo hoola kale ku mashquulsanaa guddigina mar dhow insha Allah wuxuu soo saar doonaa warbixintiisa faahfaahinta arrimahaas waxaan u dhaafi doonaa waxaan u dhaafaya gudoomiyaha guddiga oo ah wasiirka arrimaha gudaha saaxiibkay wasiir Karoore waxaan rabaa inaan halkan aan reeyhiiraan ugu jeediyo baaqaas oo ah waxaan leeyahay walaalyaal oo haddaad isdhaheyseen argagixisada waxay kaliya cadow u ah ama target uu ah ama ay rabtaa in la dagaasho ama ay baabiiso dowladda kaliya hadda isdhaheyseen maanta shabaab dowlad kaliya ma rabiyo wuxuu rabaa in allaal intii soomaali ah ee muslim ah ee aqliga u saaxiibka ah inuu la dagaalamo waayo qofka aqligiisa yaani igraadkiisa ka kordho in nimanka argagixisada fikradaha ay wadaan oo u arkeenin inay islaamka ama diinta ay ka beesheega u arko xaq qofkaas ayay ayaga cadaw u ah qofkaas ayay dilaan qaraxyada magaalada Baladweyne ka dhacay kuwii hore u dhacay iyo kuwii hadda dhacay iyo kuwii deegaanada kale Hirshabeelle ee ka dhici jiray inta badan waxyeelada waxay ka soo gaari jirtay shacabka hantida hadda burburtay iyo ganacsiga hadda burburay iyo dhibaatooyinka shacabka soo gaartay iyo dawladdaba u sameeyeen taana waxay cadeynaysaa in dawladda kaliya ay argagixisada ay san cadaw u ahayn oo ay cadaw u aragto dhamaan in alaal intii dhaqdhaqaaqooda ama horumarka yani nolosha bil aadamka u fikireyso ee rabto in lagu xiroobo argagixisada in alaal intii rabto ayay nimankan u arkaan cadaw u arkaan intaasina dilayaan waxa la yahay marka hay'adaha amniga la shaqeeya shacabka has ku duubnaado howlgalada socda ha laga qayb qaato nimankan argagixisada aan hal dhinac ugu soo wada jeesano yeesan dhaxdeen ku dhumaaleysanin waxaan ognahay gaawaarida la qarxinayo ee dadka qarxinayaba in magaalada ku hoydaan in magaalada ay dhax joogan inay markii sameeynaayeen xuraanka ama ay sameeynaayaan meelaha ay rabaan inay weeraraan marka ay xuraan ka sameeynaayaan magaalada la degihiin hay'adaha amniga iyo dawladda guud ahaanba ma arki karaan inta badan ma arki karto waxyaabaha dadka arki kar waa dhalinyarada waa dadka haweenka dadka xaafadaha degan dadka guryaha kireeyo ganacsatada dadka dukaamanka iyo businesska yarka iyo goobaha lagu shaaxeeyo iska leh ayaa arki karto qofka ku soo ziyaday magaaladan iyo qofka aan ku soo ziyaday qofka la aqoon iyo qofka la yaqaan marka walaalayaal waxaan dhihi lahaa hay'adaha amniga la shaqeeya si nafteena iyo naftiina ay u badbaado oo cadawga aan gacan bira aan ugu qabanno hadda hays dhihina dawladdu nig ragaan ay cadaw bis u arkaan ayay ku socdaan hays dhihina meel alla meesha joogtiin ayay nimanka qarxin doonaan hoteelada dadka ku shaxay waa shacab meelaha ganacsiga dadka maanta ku baabaaya u furnaan waa ganacsato oo shacab ah cadaw ma aheyn xafiisyada dawladda kama furneen marka waxaan leeyahay hay'adaha amniga ha la shaqeeyo waxaan rabaa inaan fariin kale u diro ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan meel walba dalka ay ka joogaan iyo kuwa Hirshabeelle ku dhaqan walaalahow waxa xog ku heynaa in ganacsatada cadaadis fara badan in imanka argagixisada ay saarayaan iyagana dhaqaalihii ay yacni ay ku raadinayaan waxaan leenahay dhaqaalaha maanta argagixisada jabtay yacni naflacaariga ah ee waqtiga ugu dambeeya ku jirta aaladaba joogtaan ku bixiya howlgalada socda ku bixiya horumarka amniga lagu sameeynaayo dawladda ku garab istaaga naftiina iyo nafteena iyo guud ahaan dalkeedan ugu jirta waxa la leeyahay cid alaala cidii arintaasi yacni ku qancsan oo shabaab maanta
نفسدي صحصو شخصيتي اسم جوري سكبقى هاي جناسي سلعج انتو كبح شو شباب عنشور هان قصين هاي عليه ولا لو حقيب كتر هاي دتك على لنا حقيب كتر هنتي دلقة قاضو جوري هنا لجو بربوري دتك أنا لجو لاي أدينا حقيب كتر هاي ما أنتو يوم الآخرين ولا قول حساب تمدونا هاي سليهن أنا وخف مدلين قف مسلم عشان تيس وقت صلاد واد وكذا واسع ما وجناسي جوري جناسي كوئجا انتس يعني نفسدي ده وإلى لسي آخر عن جنو وقل هذا سلادة ogaa halka dollar iyo 10 dollar iyo 100 dollar iyo 1000 dollar laga soo qaaday qaraxaydan lagu soo sameeyay dadka halkan ku dhintay maalintii oo malaaqal walu gudina nin walba hal santi ku lahaa walu gudin doona marka qiyaamihiina oo baqa dadkiina walaalahiina ah aad yaani aad nimkan ku naas nuujineysaan ka waan tooba qof walba maalin uu gurigiisa ka dareemo doona qaraxaydan hadii san aan aqligeena aan ka shaqeyn weyno maalin maalinta ka dambeysa dhibaato way sii kordhi doonta waxaan noogu imaato guriyeena eel keenay saameyn doonta ganacsigaana saameyn doonta nafteena saameyn doonta kuwan dhalnay saameyn doona kuwan la dhashay saameyn doonta maalin walba qarax dhaca markuu guri Soomaaliyeed oo laga ooyo adigana ogaa biraa gurigaada ku ooyin doonta halaga waan toobo argagixisada canshuuraadka aan ka joojino dagaalka waa labo midna waa askariga qoriga wata ay argagixisada shabaabka inaan la dagaalano midna waa fikirka fikirka ayayna qayb ka tahay lacagtan la siinay ee baada ah fikirka aan ku xirowno shabaab wuu baxay شباب هلاقي قيب قاتسي لو عربتين الله ايانا لناس نوجين قناستان تاسا افر الله